Wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in muddooyinka uu dambeeyay kor u kac ku yimid xanuunka macaanka gudaha dalka. Dr. Shukri Axmed Sandoona, gaasimaha waaxda xanuunada faafin ee wasaaraddaasi, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadashay xafiiskeeda, ayaa sheegtay inay daraasad ay sameeyeen dhowaan ay sheegtay inuu xanuunkani 19% kor u kacay, waxaanay tilmaantay in kor u kaca xanuunkani uu sababay isbeddel ku yimid dhinaca nolosha bulshada, iyadoona bulshada la wadaagtay tallaabooyin lagu yareyn karo xanuunkaasi. Xanuunka macaanka marka hore horta waxa weeye sonkorowga jirkaaga amba sonkorta jirkaaga oo xadkii loo baahnaa dhaafa. Xanuunka macaanku wuxuu leeyahay laba type, uu leeyahay laba qaybood buu leeyahay, amba wuxuu laba nooc buu yahay, waa type 1 iyo type 2. Dadka badankeenna Soomaaliland waxa badanka ugu badan yihiin ku dhaca waa xanuun wax weeyaan type 2-ga, oo ah in jirka qofka bilaadanka sankartii loo baahnaa uuna sameynin. Marka calaamadaha lagu garan karaa qofka waxa weeyaan qofkii oo haraad badan yeesha, maxay ahayday kaadi badan yeesha, daal badan dareema, intaasoo dhan ba calaamadaha waxa weeyaan xanuunka macaanka. Wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay baaritaankii ugu dambeysay saameyntu ku leeyahay bulshadeena Soomaaliland oo ah 19%. Bulshadeena Soomaaliland waxay ugu soo badatay xanuunka macaanku oo u sababa in dadkii habnololeedkii hore lagu noolaa in dadkii isbedelaan, oo isbedel xaggii habnololeedka ay timaado amba lifestyle-ka, oo keento sababto in kugu socod badan aanay jirin, in cuntadii dheeli tirnaa lamxeeheeday yaraato amba cunto wadaniga inay dadku badankoogu aanay cunin, iyo khudraddii oon la badsan, taasaa keenaysa xanuunkan macaanka oo ah xanuun soo chronic ah amba lala noolaan karo in ay kusoo badato bulshadeena. Xanuunka macaankan wuxuu leeyahay kahortag. Kahortagu ay tahay inta aan sheegay in dadku ay socodka badiyaan oo maad aragtay dietka amba cunto dheeli tiran in la cuno, baruurta overweightka in la iska ilaaliyo, iyo khudradda la badsado. Xanuunka macaanku waxaad moodaa sanad walba in uu sii kordhayo. Marka aan wasaaradda caafimaadka xugta marka lasoo ururiyo sanad walba waxbaa kusii moogtahay biiraya, sida aan sheegana waxa keenaya in dadkii badankoogii miyiga oo magaaladii u soo wada wareegay hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa Telesom. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.